taliyaha saldhiga degmada wadajir gaashaanle Cabdibaasid Maxamuud Cagi ayaa maanta deeq gargaar oo raashin ah oo iska soo jireen ciidamada kala duwan ee ku sugan saldhiga degmadaasi wadajir waxay maanta gaarsiyeen 30 qof oo kamid ah dadka ku sugan degmada wadajir gaar ahaan siliga Ameerikaanka kuwaas oo araga naafka ah taliyaha ayaa sheegay in dadkan ay ka damqadeen markii ay arkeen xaaladda ay ku sugan yihiin ayna go'aansadeen in ay garaamkooda wax ka siiyaan waxa ugu baaqay taliyaasha kala duwan ee ku dhaqan saldhigyada gobolkani Banaadir sidoo kale ganacsatada Soomaalida inay gacan weyn siiyaan bulshada dhibaateysan oo ay ka qayb qaataan sidii ay u afurin lahaayeen bishan barakeysan inta lagu guda jiro waxaan rabaa maanta inaan la wadaago umadda Soomaaliyeed oo muslimiinta ah dad badan oo dhibaateysan ayaa degmooyinka ku nool oo saaimiin ah ka saldhig ahaan waxay tabarteena maanta annaga oon garaamkeena aan ka jarnay waxaan ugu deeqnay kaamka indhoolayaasha ee ku yaal siliga dadkaasoo maanta 30 qofood aan ka qaabilnay oo aan go'aankeena u yahay markaan saraakiisheeda askarteeda aan tashanay inaan guriguri u ogaano dadka saaimiinta ah aan afurkaysan waxaan go'aan ku gaarnay in anaga garaamkeena nala cunaan oo ay nala soomaan annagana aan la qaybsano dhibaatadooda oo isa kaliya dhibaato qabsan haddii aan booliska Soomaaliyeed ee jooga degmada Wadajir gaar ahaan saldhiga degmada Wadajir anoo ku hadlay magaca saldhiga degmada Wadajir Gaashaanle Cabdibaasid Maxamuud Cagi waxaan maanta go'aankeena xal aan ku tashanay gaarnay inaan dadka indhoolayaasha garaamkeena wax ka siino sidaad u jeediin waa dad indhoolayaal ah oo waayeela ah oo wax qabsan karin oo haddana saaimiin ah dad islaam aanahay soonka ilaaha iskale ajasiisa ilaaha iskale waxaan rabnaa degmo walbo ninka jooga inuu ka warhaayo guriguriga u hayo dadka masaakiinta ogiin waa ogtihiin maantana adoo sooman markii xilliga afurka la gaaro hal xabo sabuusa kugu filan maxamed cabdinaasir ayaan leh universal tv muqdisho